xildhibaanada baarlamaanka galmudugna waxa ay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyihii baarlamaanka galmudug sidoo ku soo waramayo axmed saadiq oo ku sugan magaalada dhuusamareeb kadib saddex maalin oo ay baarlamaanka galmudug ay ka doodiyeen mooshin xildhibaano gaaraya 89 xildhibaan ay kasoo gudbiyeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka galmudug cali gaal casir ayaa doodaasi noqotay maanta mid soo gabagabowday kulankan baarlamaanka maanta ay ku yeesheen magaalada caasimada dhuusamareeb ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug oo helinaya ku-xigeenkiisa labaad waxaana kulanka xaadir ahaa 48 xildhibaan xildhibaanada ayaa soo jeediyey inaysan sii socon dooda ku saabsan kalsooni kala noqoshada guddoomiyihii hore baarlamaanka galmudug cali gaal casir waxaa xildhibaanadii galmudug oo fadhiya ayuu asagiina difiray waxa weeyaan taasna wax dood badan la geliya saaka maaha anugu waxaan leeyahay waxa weeye cali gacal xildhibaanada maanta galmudug mid jooga iyo mid maqan iyo kuwa uu maciinka biday uu lahaa xildhibaanadii hore galmudug baa aniga meel ku haystaa annagaa kuwii hore ah annagaa kuwii hore ah annagaa og hal xildhibaan oo cali gacal yacni hadalkiisii maanta ku raacsan miidiyana kama hadlin meel kalena ma joogo kuwa dhuusamareeb joogana waa isku fikir anugu waxaan leeyahay yaanan waqti gelinay maantay waxaan ka codsan lahaa guddoonka iyo xildhibaanada inaan ku soo gaabino doodayada ninkaasu qodobo sharci ah oo dastuur waafaqsan waa lagu soo eedeeyey aan ka qaadno xilka oo aan ka codsanayaa weliba baarlamaanka inay gacanta u taagaan oo lagu rido laguna dedejiyo wuxuu u baahan yahay dalku waxqabad wuxuu u baahan yahay dhowris wuxuu u baahan yahay dowlad ma ahan in layska jiifo ma ahan in guryaha layska seexdo waajib ayna saaran sharciga islaamka aan ku dhowrsanno aan xaqeenna ka soo baxno aan ilaahay ka cabsanno mas-uuliyad baan qaadnay aan u qaadnay dalka iyo diinta iyo dadkaba xareed cali xareed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in si gacantaaga ay codka ku siiyaanba ay ku diidaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka galmudug cali gaal casir saddex casho oo dood ah kadib ay soo gabagabowday doodii maaragtay looga keenay codka kalsooni kala noqoshada guddoomiye mudane cali gaal casir dadkii hadda xildhibaanadii halkan ka doodayna dhammaantood intaan ka ahayn hal xildhibaan ay soo jeediyeen in maaragtay maanta gacan loo taago si uu maaragtay codka kalsoonida hadduu helano saa ku guuleysto hadduu waayana uu noqdo xubin ka mid ah xubinada xildhibaanada baarlamaanka galmudug waxaan rabnaa in maaragtay si dimoqrasi ah aad ugu codaysaan iyadoo qof walbaba uu gacanta taagayo si loo arko inay tahay mataqaanaa gacan haafaysan noqon qofkii diidan waa diidi karaa qofkii ka aamusan waa aamusi karaa qofkii kalena aysan noqon in dadka qaarkoodna laba gacmo taagaan waxaa loo baahan yahay cod sax ah inuu halkaa ka dhaco oo xalaal ah xildhibaano ayaa codka kalsoonida kala laabtay guddoomiyihii hore baarlamaanka galmudug cali gaal casir sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug xareed cali xareed 47 waxaa u codaysay in codka kalsoonida lagala noqdo 406 hal cod oo ka midna waa diiday saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay guddoomiyihii baarlamaanka aad iyo aad ayaa umaadsan tihiin waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego insha allahu tacaala ka guddoon ahaan ayaa idinla soo socodsii doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd arrintan ayaa ku su-aalaysa kadib markii maalmo ka hor 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ay mooshin kasoo gudbiyeen guddoomiyihii hore baarlamaanka galmudug cali gaal casir walow uu iska diiday mooshinkaas inuu yimid saxa axmed saadiq cabdi somaali cable tv dhuusamareeb